Jubaland waxay wajahaysaa qallaasa siyaasadeed oo xoog leh kadib markii baarlamaanka maamulkaasi uu meel mariyay in mudduxuleedka hay'adaha maamulka lagu kordhiyo muddo sanad ah, taasi oo ka dhigaysa 5 sano halka markii hore ay ahayd 4 sano. Hogaamiyaha Jubaland Axmed Madobe ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayay arrintankaasi oo horey kaga hor yimid in muddo kordhina ay samaysato dowladdii Farmaajo, isagoo oo sheegay in xitaa aysan jirin dowlad goboleed muddo kororsi samaysan karta. Dhacdada dhinaca kale oo la leeyahay, Jubaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad in loogu daro, war imisa goor baanu ka hadalnay doorashada Jubaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la sameynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtay dharka uu ku cabiranayo madaxweynuhuba waxay tahay inay intay doorasho dhici weydo kabacdi la dhaal extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technical farsamadu ay u keento waa wax sideeda la isu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, state-na laga ogolayn, doorasho walbaana rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fuli waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray. Xaalka ayaa haatan faraha ka sii baxaya ka gadaal markii xubno ay aad isugu dhawaayeen Axmed Madobe isla markaana uu ka soo saaray deegaan doorashada maamulkiisa ay si cad kaga hor yimaadeen muddo kororsiga Jubaland. Madaxweynaha Jubaland oo markiisii hore la tacaalayay arrinta gobolka Gedo ayaa waxaa ku furmay aag cusub oo siyaasadeed, kaasi oo aan la ogeyn sida uu kaga gudbi karo. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Axmed Madobe ku difaacday xilli doorashadiisi, xilli ay ka hor yimaadeen dowladdii federaalka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, balse maanta maxaa isbedelay? Anigoo ah senator ka soo jeeda Jubaland, kana mid ah xeerdejiyaasha dalka, waxaan dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waana waayo arag u soo joogay dhibaatooyinka dalka ka dhacay, isla markaana waxaan isla ahayn dadkii isla diiday muddo kordhin xilligii dhowaa ee golaha shacabka ay ku darsanayeen 2 sano. Qalqalkii ka dhacayna waa tii Soomaali oo dhan ay sigatay. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka, waxaan ugu baaqahayaa oo ka codsanayaa in uu ilaaliyo dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka marka waxa weeye min kor ilaa hoos, dowlad goboleed ilaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba isaga mas-uul ka ah oo xukuma. Duqowda Jubaland ayaa aaminsan in aysan jirin wax wadahadal ah oo ka furan in Axmed Madobe lagu qanciyo inuu ka tanaasulo damiciisa muddo kororsiga Jubaland. Taa beddelkeeda waxa ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay u furan tahay xalka keliya ee lagu wajihi karo Axmed Madobe. Nabadoon Burhaan oo ka mid ah duqowda Jubooyinka ayaa aaminsan in damaca Axmed Madobe uu ka badan yahay 1 sano oo muddo kororsi ah. Nasiibo dadkaas ku dhacday, dadkaas baarlamaan ay iyagu xor u leeyihiinna ma haystaan, maamul 5 kilomitir ka taliya iska haystay, haddana muddo unbuu mar walba isaga darsanayaa. Dadku raalli kama aha, kuma qanacsano, maamul kama jiro, waa un qayb un magafalnimo ah. Dadkaas waxa lagu haystay maamul meeshaas kama jiro. Aad baan ugu xulnahay waxa hadda ay kusii dhawaaqeen, waxaan islahan xilligii gabagabad ahaabay marayaan. Maya Axmed Madobe xalkiisa iyo jamhadiisa waa un ciidamada dowladda Soomaaliyeed inay meeshaas aado, dadkaas xoog baa lagu haystaay ay magafahaas ka kiciso. Wax kaloo xalaa maraya asaga iyo ciidamada Kenya in laga kiciyo dhulka oo la xoreeyo unbaa xal ah. Wax kaloo lagula hadli kara iyo dad maamul ah iyo wax la weydiinayo midna lama arko. Dadkaas 12 sano ay waxay jiraan iyo waxay dhacaan iyo magaalahaas burbur iyo dhibaato ay ku hayeen 5 kilomitir. In marka dowladdu ay aado oo ciidamo loo diro oo kuwa weliba hoteelada fuula loo diro oo jaranjarooyinkooda wato oo meesha laga saaro ma ogiye. Wax kaloo xal oo lala galahaya iyo wax maamul ay yihiin iyo wax la weydiinayo midna lama arko. Waa in Kenya dalka laga saaro. Markay Kenya ka baxdaan ayaga way iska tigilaa. Hadda dhibaatadaas hadda maba dhacdeen, Kenya ay awooddooda meesha kala tagto ayaguna way raacinahaya. Markaba Kenya iyo taangigooda ku imaadeen muddo kororsiga Jubaland waxaa geesta kale jira muran ka taagan muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcaziis Laftagareen, kaasi
oo isagu qudreenaya in muddo sanad ah uu sii joogo xafiiska si uu isugu jangooyo mudduxuleedka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mudduxuleedka hay'adaha fulinta maamulkiisa. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyana ka hor yimid arrinta. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan inuu jiro ciyaar siyaasadeed oo dhinacyadu ay ciyaarayaan si marka la isugu yimaado miiska madasha golaha wadatashiga qaranka la isugu gardhigto kadibna lagu kala adkaado. Marka aad eegto nidaamka Axmed Madobe, waa isugu mid muddo kordhin iyo muddo kordhin la'aan, waayo waxa weli uu haystaa awooddii muddo ka badan 10 sano uu ku joogay xafiiska, balse waxaa laga wardhoorayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadan doonto muddo kororsiga Jubbaland iyo muddo kordhinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labaduba ah kuwo isku milqsan oo yeelan doona hal go'aan ama diidmo ama ogolaasho. Haddaba la arki doonay halka uu ku dambeeyo xaalka muddo kororsiga Jubbaland. Zakariya Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.